السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كل وعند هذا الكسر دوادا وركة سومالي نيوز تي في وركة واحد نيسو جيدين يعني قوة حسن كاهية قوة بضا وركة اتكودة من دونتان وحاقيب كا قار كم ده احمد حويني عشا مامل قبل ده دلك يا واحد قارين مقالة كسمايو يا حرونتا كميل قار كما ملك جبلان رئيس الوزراء حكومة فدرالك سومالي مدني حسن علي خيري ayaa ku guuleystay inuu xaliyo khilaaf soo kala dhex galay guddiga labada aqal ee dastuurka iyo wasaaradda dastuurka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Waxa aad loo adkeeyay ammaanka xarunta komishanka doorashooyinka ee Soomaaliland kadib markii la tilmaamay in la geeyay qalabkii lagu tirinayay codadka doorashooyinka ee Soomaaliland. Deegaanka go'an dhaalana waxaa ka dilaacay cudurka jadeecada waxaana gaaray mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Khartoum. Professor Ahmed Ismaaciil Samatar ayaa boorama ku qabtay kulan uu ku sharaxayay siyaasadda xisbiga muxaafadka ee kulmiye ee Soomaaliland. Ururka dhalinyarada ee badbaado ayaa ku biiray xisbiga mucaaradka ee wadani macallimiinta wax ka dhiga dugsiga hoose dhexe sare ee Afgooye waxa ay tilmaameen in xilligan qarka uu saaran yahay iskuulkaasi in gabi ahaanba la xiro kadib markii ay sheegeen in macallimiinta wax ka dhiga iskuulkaasi ay helaan wax mishaarada. Waxaa askaran loogu sameeyey magaalada Hargeysa ee Soomaaliland xildhibaan marxuum Maxamed Cabdulaahi Diir Qadaad waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan Soomaaliland. Munaasabada ay soo qaban qaabiyeen mas-uuliyiin kala duwan ayaa waxaa lagu qabtay deegaanka Adi Cadeeye ee gobolka Sool waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan xisbiga muxaafadka ee kulmiye. Qodobadaas iyo qodobo kale oo ay qayb ka tahay dowladda dalka Mareykanka oo muwaadiniinteeda ugu digtay waddamo ku yaala bariga Afrika ayaad warka iyaga ku daawan doontaan u diyaar garoobay.